وقاشا وحقرد كالسرادينتا لن يرادها وينوينها بلها قبوية الدقاء مقاردة برعية حارنتو قبل كاتوب لير اي ابا حلوسو دري برساكا قبل كاتوب لير مامولك هاية دبليو اف بي مامولك هاية دبراك عياشا السومالي لان وعانا الشيقين ان بلوية قبوية هالك قولة يدقن تكون بدي سيين اي تحاي كامك قولة السمو وانا كوين يغو امور تاسي كهد ليا شنو انت كنت عفر شنو وين قاعد تقنتي ايه شنو كفر ايه شنو كفر كنت هاي يعني مش هاي انا برصك دوك مايك لما هاي اللي قاعد هاي مش هاي ايه فاشل ايه ايش نايد ايه دين امور ليه جاي ايه ليه جاي waan u cadeynayaa inaan halkii dadkii shantii baxay dadkii degenaa kaalay kala siiyay sidoo kale kaalay kala jira oo aan wada helayno waxaan la nala barasan dadka wala hayni dadka adiga dadka adiga halka saaray waa dadka afar sano oo halka fadhi waa dadka kaalay kala jira oo kala jira arinka wax ka qabo annaga waxaan la diiyay قيس بان لغيري قيس كان لغيري وقيس كبيري وغدري أفر فيها وغدا وكل أيه هدى يبرتاي هدى تنالتاي هدى نوزتاي هدى مدوانتاي أفر فيها وغدا وكل أيه كوريا سنة كوريا سنة وكل أيه شلطة بغيرة كان يغا لها سيني لأيسي بيان كان كيان يغاقوها شلطة بغيرة وغدا فيها كوريا سنة وكل أيه شلطة بغيرة وغدا arga wax ka qabo daan lahay afar teedii ku meesha waxa ku dhalay dikeeyay waa laga soo buuray doobu sheeg ku deemay goob qaada xubnaha barashaad ku goob qaada oo xoolahi goob qaada wala xoolo waxa waxaan ku deemay sheegada hadaan ma tahay dagaalka dadka mushaakirta daa waxa ilaali ku buurin meesha waa ka tagay waxaa ka tirsan ay salaayaa ee waa laga buuray oo been laga yaab aan cabasho xoog lagu baahiyo u direyna si degdeg ah waxa qabtaan kaalinka 500 kaala ee ku astaamaysan gabeeyo gabeeyo ma aha de ka barwaaqay inta digan waa laga gaana gabeeyo halkan waxaan ku gudbinayay afar talaabood oo ugu shee sidaan ku sheegay waxa ku gudbinay maasha Allah 500 kaala oo ku qaadanay ku astaamay ee waxaan la cadeynayna waan guriyo samadadkii degay kaalarkaas u qaatay qofka buuray inaan jirin kaalarkaasi lalalaba bilood dhamaada ku qaaday madax ka dambeeyey hadday dowlad tahay hadday hay'ad tahay nin waxba kama aynu halkaas aanu degayna dadka odhanaya guriyo samada laga soo buuray ama lagama joogo waa been annaga cadeynayna dadka halkaa degan waxay ku sameeyeen dul aad iyo aad u daran intoodii boqol kaare beddelka ahaa waxay mariyeen barwaaqo sare laga tagtay qayb laga mid ah oo wili boqdays kala berkiya ayaa laga tagtay kaamka waxa weeyaa bariga burxo qabaailka yaala ayaa weeyaa waxaan u cadeynaynaa in kaadarkii shalay toole dollar la kala siisay oo baa wax u shirkii burxo laga iibinayay waxaa dadka xaqoodii ay leeyihiin dad baa la isray dadkaas iyo barci bidoo waa kuwa kaalkoodii laga xaliyay istaalaanka shanti boqol ee laga gaaray kaalkoodii uu leeyahay weey kala wariyay halka waxaan kala hadlayaa annaga ah qaybti gabooyaha kaala guriga sano qaybta bariga aan ka deganahay ilaa saddex sanadood halkii la nala dejiyeyna aanu deganahay wax naga tagiya wax naga guureytoona ma jiraan hal mar ayaa welfeshin hay-adda welfeshina siisay kaalkaas 500 ah haddii lala siiyay laba bilood markaana ku qaadanay waa nalaga xayiray waa nagaasigu haysana wixii alla nooga qoray sidii maleesiya ugu sugayna waxnaana laguma siinin dambe hadalhaynta mar maana maqan waxaanu hadda maqalay in qayb la yidhi waxay degantay maal yare la yiraa barwaaqo inay kaadhartii 500 u gaceedeen oo
ay soo baxeen aanay qaybtaada qaataan qaybtayadiina aanan la siin laba bilood kali wax ku qaadan bar saddexaad kumaa lu qaadan alaala waa baahannaha siigadii waqtigii aanu taagnay saddex sanoood yaa dheera afar sanood baa tanaa weli waanu taaganah waxaan bedelno kale iyo wax naga soo bedelo midnaba jira meeshoodu waa kuwaa wala daldaloola masaskoo noo soo galaa waxaan doonayna aanu ka hadlayna baan u baahannahay kaararkayaga ina wixii naloogu bedeli lahaa halaga siiyo ayaa nagu codsanaynaa waa cabdiamiin cabdulaahi maxamed telefishinka caalamiga star burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.